xamar markaa joogtid nabadgelyada ka jirta baqdi badan baa jirta, baqdin aad iyo aad u badan oo jirto dadku qaba ka sokow awoodda dowladdu ay ku fulinaysana dhaliilo badan baa ka jira. ilaa iyo haddeer inay ka soo darta nabaddu maahane wax sii wanaagsanaanaya ma jiraan. annaga hadda fasax baanu nahay. xildhibaanadii ama Puntland ahaatee ama meelo kale ha ahaatee, maalintii fasaxa la qaatay qof wale meel buu u orday, mid Nairobi aada, mid gobolkiisa aada, midba meel buu aada, sabab kalena ma jirto. qofku gurigiisa iyo qolkiisa waa joogi karaa, laakiin albaabka inuu ka baxo wax badan bay ku saabsan tahay, wax badan baa ka hortaagan, awood baa ka hortaagantay ilaah mooyaane. haddii qofkii hadduusan 20 ciidan iyo 3 baabuur oo xabadu kalena uusan wadan, albaabka kama bixi karo. marka dhibaatadaasi sidaasay u jiraan. mar hadday saas tahay oo xaaladda saas tahay, innaga talaa inoo taalla haddaynu reer Puntland nahay, taladeennu waa tii aynu intaa kusoo soconay 24 sano oo midnimo ah. haddii aynaan midnimo helinna, soomaaliyana socon mayso, aynan tigdhexaadkii aynu nahayn aynaan ku hogaaminin, innaguna socon mayno. wax kasta innagu aan isu qabno, laakiin midnimadeenna waa muqadas.